labo qodob ay dawladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaan labada qodob oo aan diidnay waxa weeye mid waxa weeye habka garsoorkeenu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno ku qotomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay waxa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho kolle intii aan garashadaydii markaas ahayd waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysano iyo doonista iyo caqliga federaalaynta ee dalkani uu diyaar u ahaa waxaa meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar labaad dib loogu cinayo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkan u cutumi karin aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato inaan dib ula soo noqdo bulshadeeda maxaa hadda marka loola gudboon waxaan insha allah berri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynayna oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxalada cusub marxalada cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada soomaaliya dhaliyey dadkii midnimada iyo dowladnimada soomaaliyeed ka shaqaynayay dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ahaa maxaan rabnaa marka bayskeenno annagoo ilaalinayna midnimada dadka soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqeyso dowladda federaalka waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladoodba ay qorayaan waxaan kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiban ee hortabinta leh waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxa ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Soomaaliland aan meesha lagu soo qaadin oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Soomaaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo taasna Puntland ma aqbali karto qadiyada Soomaaliya waa qadiyada isku xilan waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Soomaaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo dhulka ka maqan Puntland la soo celiyo dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo wax ka niraahno xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay albaabba kala duwan aan laga gelin arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraal ah iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdaba joog ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay shirkii federaalaynta ee 2004 doorkay ka qaadatay dib u soo celinta caasimada inay dalkan ku shaqeyso wixii ay ku bixisay dastuurka ku meelgaarka ah in laga saaro waqtigii ay gelisay oo garoowan iyo tuu iyo shirki gaalgacay ay gaarsiisay himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaal ah oo dadku wax wada leeyihiin waxna kala leeyihiin dadku ku kala qaboobo dadka aan la barakicin dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedada keliya la geersiiye qorsheheenna waxa weeye inuu meel walba gaaro min cirif ilaa cirif dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland.